ورك الدوان ايه كسو ايه أي واحد يكسر بحيان دجال حوجن وكذا على جبل كبكول إمام الكوفر جبل بيت سوماليا دجال كيا دح مريض ضد مدى التوبية كتر سنة والجبل كمدى وأفريقيا أدمس كوا إمام الكوفر جبل بيت سوماليا دراويش تودين عه يكوه على الشباب دجال كيا يمد كدي مركي حمنا كتر سنة كوه على الشباب يور حوجن كوا سلك ضد مدى التوبية يكوه دراويش تكوفر جبل بيت يكوه هايل دولات كدي مدى عيل بردية جبل كبكول dagaalka oo saacado socday ayaa waxaa la sheegay inuusan jirin khasaare kasoo gaaray dadka rayidkaa hase yeeshee ou jiro khasaare soo kala gaaray labada dhinac ee dagaalamay balse aan la xaqiiji karin wararku waxay intaasi kusii darayaan in xubnihii weerarka soo qaaday ay dib ugu noqdeen halkii markii hore <muchos> ay ka yimaadeen kadib markii ay dagaal qaraar kala kulmeen ciidamada iskaashanaya ee daraawiishta koonfur galbeed iyo kuwa etoobiya dagaalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo dhowaan lagu wado in dalka uu ka bilowday wejiga labaad ee dagaalka ka dhankaa kooxda al-shabaab uuna socdo abaabulka ciidamada kala duwan oo ay wadaan saraakiisha ugu sareysay ciidamada xooga dalka soomaaliya wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka al-shabaab ayaa sidoo kale waxaa la filinaya inay ka qeyb qaadan doonaan ciidamo ka socda dalalka dariska la ah soomaaliya sida etoobiya jabuuti iyo kenya ethoobiya iyo kenya ayaana la sheegay inay soo dhameystireen ciidamada dagaalka ka qeybgelaya balse dowlada jabuuti ayaa la filinayaa in dhankooda ay soo dhameystiraan ciidamada ay soomaaliya usoo dirayaan